kulanti wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad naga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxa ka mid ah gudoomiye ku xugeenka koobaad ee golaha shacabka ahna ku simaha madaxweynaha Sacdiya Samatar oo maanta si xun loogu bahdilay loona diiday inay ka degto diyaaradii ay la socotay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari dagaal dhaxmaray ciidanka PSF iyo kuwa badda ee PMPF khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo sababta keentay in la celiyo diyaaradii ay la socotay gudoomiye ku xugeenka koobaad ee baarlamaanka oo ka soo jeedo Puntland wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlay shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso iyo waliba cidda ka dambeysay in dagaalkaasi maanta uu ka dhaco magaalada Boosaaso qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah waalidiinta dhalay dhalinyaradii ku maqnaa waddanka Eritrea ee tababarka lagu qaaday halkaasi oo maanta bannaanbax nabdoon ka dhigay magaalada Muqdisho soona dhaweeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay togala booqday ciidamadaasi lagu tababaray waddanka Eritrea. Haddaba waalidiinta maxay ka yiraahdeen ballankii uu qaaday madaxweyne Xasan ee ahaa in ciidamadaasi uu waddanka dib ugu soo celin doono? Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad maanta ka dhacay garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari kaasi oo dhaxmaray ciidamada badda ee PMPF ee garoonka amnigiisa gacanta ku hayaan iyo ciidamada kale ee ka tirsan kuwa la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano PSF. Channelkeena ayaa ka warhelay isku horimaadkan in uu yimid kadib markii maamulka Puntland uu isku dayay in la celiyo diyaaradda ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiye ku xugeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Diyaaradda oo ay la socotay Sacdiyo Samatar ayaa siday mucaawimo, taasi oo markii horeba ka soo baxday garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa ka dhacay bar control oo laga galo garoonka kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwa doonayay in ay galbiyaan Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Sida ay noo xaqiijeen ila wareedyo ku sugan goobta, waxaa dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan iyadoo uu sababay dhimashada 11 ruux iyo tiro kale oo dhaawac ah. Diyaaradda ayaa siday gargaar bini'aadantinimo oo lagu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha, waxaana ay ka soo duushay saaka garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda Sacdiyo ay la socotay ayaana dib ugu laabatay magaalada Muqdisho kadib markii ay dhacdadaasi la kulantay oo loo diiday inay tagto magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka diyuuradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasiirka ayaa sheegay inaysan la socorin diyaaraddaasi in ay timid amaba ay imanayso magaalada Boosaaso garoonkeeda, iyadoo ciidamada PSF-na uu sheegay inay isku dayeen inay hub iyo ciidanba la galaan garoonka Boosaaso. Waxay Puntland sheegtay in aysan iyagu raalli ka ahayn in lagu xadgudbo nidaamka dowladnimada, islamarkaasina ay codsanayaan in iska warqabka muhiim uu noqdo oo la isla socodsiiyo xaaladda meel walba oo ay marayso. Wasiirka waxa uu cod dheer ku sheegay in wixii maanta dhacay ay ku timid sarreynta sharciga oo ciidamada qaar ay isku dayeen inay ku xadgudbaan balse xal laga gaaray markii dambe. Maanta oo ahayd maalin Isniin ah, taariikhduna ay ahayd 11 bisha July 2022, arrin dhacda la xiriirta hawsha uu ka hadlay wasiirku iyo arrinta diyaaradda ayaa waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa yimi
ciidan ka tirsan ciidamada BCSF ee ciidamada Puntland kamida waxa ay yimaadeen garoonka iridiisa kadibna ilaaladii garoonka iyo waxa isku fahmi waayeen waxay damceen ciidamadaas inay garoonka gudaha u galaan garoonkaas iyo garoomada kale Puntland oo dhan waa ka mamnuuc in ciidamadu ay gudaha u galaan ama gaadiidkooda ciidamada ay la galaan gudaha anigoo wasiirka amniga ah markaan garoomada gelayo ciidanka ila socda iyo gaadiidka ila socdo oo difaaca intaba waxaan kaga imaadaa dibadda garoonka waa arintaa waa uu hoggaansami waayeen kadibna waxaa ka dhalatay in ay halkaas rasaasi ay ka dhacdo khasaarena uu ka yimaado marka halkaa waxaanu markii aanu ogaanay markiiba aanu ka hawlgalay inaanu arintaa halkaa ku joojino ciidamadii la xiriiro amarna aanu ku siino khasaaraha dhacay in khasaare lagu darin xiriirii ee ciidamadii ay ka yimaadeen halkaa yimi oo damcay in gudaha airport-ka galaan ay xiriirahoodii ku noqdaan ciidamadii kale oo difaaca u joogay garoonkana ay shaqadooda haystaan oo ay halkooda ku nagaadaan waxaan ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka rajaynaynaa hawshaas inay intaa ku dhamaato waxaad ka wada dharagsantihiin oo alla socotaan maantay soomaaliya oo dhan iyo puntlandba waxa ay la daalaa dhacaysaa abaar baahsan oo dhammaan dadkii saamaysay oo xoolihii saamaysay oo deegaanadii saamaysay marka maanta iyo kale fidno iyo falqalado looma baahna waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado dowlad iyo shacabba sidii dadka tabaalaysan oo duruufaysan oo abaartu ay ragaadisay sidii loogu gurman lahaa ciidamadana waxaa la rabaa inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha inay qayb ka noqdaan hawsha marka iyada ah arintaa yarta ah oo dhacday ba ahayd halkaasaana lagu xakameeyey waxaana rajaynaynaa ilaahay idinkii khaladada noocaas oo kale ah inaysan soo noqnoqon aada baa u mahadsantihiin intii kale waxaa ka hadlay wasiirka ka hadlay marka waxaanu leenahay hawshaasi halkaasaa lagu xakameeyey oo lagu afqabtay aada baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha Puntland dhacdadaas oo la xiriiday saakay annagoon wax warahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysay magaalada Boosaaso runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo kuwa amniga Puntland ay yimaadeen airport-ka iyagoo la diyaarad ba imaanayso aan rabnaa inaan alaab kasoo dejino iyo muslimiin la socota adugu dadaal dheer kadib diyaaradaas si nabad ayay ku timid shidaalkeedana u qaadatay dibna ugu laabatay run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jira xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo in la iska warqabo xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo waxaanu wada ogsoonahay nidaamka hanaanka federaalka dalka ka jira ay wuxuu xoojinayaa mas-uuliyadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqeyn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysay iyo dhibaatooyin kale dalka jira amniguba ka ka yahay wax looga wada qaban lahaa oo la isu garabsan lahaa laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacan dhaaf iyo iska warqab la'aan waxaan rajaynaynaa arrimahaasi inaysan mardama soo noqon haddii la ahaydmo dadka sidii maadaama dadki ay dhibaato culis dalka jidho guud ahaantiis la iskala warqabo coordination laga sameeyo loona wada istaaga sidii dadka loogu gargaari lahaa haddii la ahaydmo waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkan oo kale inaysan dibna inoo kugu soo noqon haddii la ahaydmo wada shaqayn dhowna laga yeesho haddii la ahaydmo runtii dalka Soomaaliya waxaan wada ogsoonahay dowlad ayaa ka dhalatay madaxweyne la doortay ra-iisul wasaare la magacaabay dhammaystirka kalaan sugeynaa waxaan rajaynaynaa juhdi dheer oo loo soo wada galay dalkan inuu jihaa saxa aado in haddii la ahaydmo aysan dib u noqon laakiin laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo dhammaystirkeeda haddii la ahaydmo dowladda Puntland diyaar bay waxay u tahay dhinac walba dadkeena sidan ugu wada shaqeyn lahayn waynu garabkooda u istaagi lahaa haddii la ahaydmo si kastaba Marwo Sacdiyo Yaasiin ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland oo laga soo doortay balse is-hortaaga lagu sameeyey ayaa ku soo beegmaysa iyadoo hore Saciid Dani uu ugu hungoobay xilka madaxweynaha kadibna uu waayey in uu helo xilka ra-iisul wasaaraha isagoo sidoo kale markii la magacaabay Xamse Cabdi aad ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya
قار كمدا والدين تا سوماليا دا عرورتو دا اي كو مقايهين ودن كا إريتريا ايا ماانتا ديبت بحكا ديگا يمغالا دا مقدشو كد دي مركي شلايتو موقالدو دا لحلي دلان يرادا سي سوماليا والدين تا او لهاد لي ورباهين تا ايا سي ووين اوغو مهد عليي مدحوينها سوماليا او حرادو دا كو بوغضي دلان يرادا سي تبا بركا لوغي ودن كا إريتريا والدين تاسي ايانا شيغي اناي كو فرحين موقال كدلان يرادا سي او مركي اوهرويسي شلايتو اللا اركي ايادا او بوغضي مدحوينها والدين تا ايا وحا اي كو تلمامين ان اي كدل بنايان مدحوينها ما دام او تحقليي عطسيقو دي ان او دمايسترو عطسيقا او اه ان دلان يرادا سي ديب او ودن كا او سو عليو سيدو كالي والدين تا ايا شاعا كا قاداي اناي اوغا مهاد علينا يان مدحوينها سيدا او اوغو سو جوابي دلب كودا اينا كدل بنا يان انو سي تيخجليو عودسي قودا اه ان المها سي ديب ودن كالوغو سو عليو ودبادن ما انا اركن ما فانتن حالا مركا اركن سو الرضادة ويل كايجيو الى جوغو ويل كايجيو الى جوغا اوغو سو عدعدي madaxweyne waa noon istaagsada waxa madaxweynaha waxaan ku codsanaa caruurteeda caruurteena inuu keeno oo hadda waan ku aragnay sawir ee inuu ayagoo taas u socdo oo noo keeno oo aan aragno ku farxno waxaan maanta meeshaan u nimid oo isugu keenay farxad waxaan murugo la taagnaanaba maanta farxadaan la taaganahay ilaahay idankiis murugadii waa naga baaday qarankayaga cusub baa murugadii naga faa'iiday waxaa ku mahadsan allah subxaanahu wa ta'aala ka sakow madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisa ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuu ilaahay ku siiyo sidaa noogu istaagta noogu kaan aragtida aana tusta nooga rumay waxaan kaa codsanaynaa ilmahan inaa noo keento aan kaa codsanaynaa waa noo istaagta madaxaada allah raajiyo farxad badanaan dareennay farxad badan baan dareemay farxaddaas ilaahay idankiis waxaan rajaynaa saan u farxnay ilaahay nooga sii farxiyo iyo mid ka fiican qalbigeenni madaxweyne waad qaboojisay ilmahaniina waa farxisay ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa kuu qaboojiyo guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaallo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo نبت قليو